لحيه طبنكي بشي لحال لبضو كوني يستحيه لباطنكا هل كان واحد هاغن دلدا هاني يهيكسي يهرساد يو قيب كميدا قربكا وينكا يحزبيغا او وعي قلنتا كارقا دا شادا سيو دا شروغا شقيني هل كان واحانو باقو قدرينا ددوينا هاكو داقن تقمويكا كعن الباح محمود هيبي محمد موغي ايو مع الهارون وانو لان هاي مددي طبنكا مالمود اي كارقا دا شادا هايد وحاكا هاري شان مالمودو كليا شان مالمودوي تيجين وحالي نقرر باشان تام مالمود اي هرين دح دحرانو وينو قنتيك قابسانو ودمان تين اوت صوب بحضان ودقوبيها اتسكد يو انجلسين اتكتان لالي يرت هالكن تاغن يو هوين كالكن تاغني إذن كاي هيل إذن كاي إذن هيلين هين تدوينا حكو دقن دقموي كاسو سيدا كار كاو قادن لهايدين ما انت سياسة دو حلقو كالو قولي سنة يا سيدا كار كالو قاتو وحين رمنا إني نقنو degmooyinka ka kaarka ugu badan qaata waxaan u tartamaynaa inaynu noqono degmooyinka codbixiyaasha ugu badan ay joogan sida daraadeed waxaan leenahay dadweynaha ku dhaqan degmooyinkaas dhalinyartiina halkan idin taagan maqla u dhagan nuglaada markii guriyaha idin ku yimaadaan soo raaca goobaha diiwaangelinta goobaha kaar qaadashada taga qof walba kaarkaagina waxaad ka doonaysaa goobtii aad iska diiwaangelisay markii hore ayaad ka doonaysaa bacad baynu istaagnay كيو بينو استاغني كيو غاي بعد كاو حينو تاغنين اني نو كارك لفتا اي لغو عوديني اي نو قادنو وراغ دا لغو عودي اي وراغ دا كارك با لغو قاتا مركا واحد دي لان هاي فرصة دو ماان تدهبي اي نو حيسانا مدشان مال مودو كلي اي نو هري شان تا مال مود اي نو هري وا اني نسيفي عانو غفايدي سنة لما فرين تاسي وحوي وا فرين تا ايدين دريان لابدان دلدود يا قرب كاوينكا اي نو تاغنو سالة ديش معاني نسوغي يسو حانو قطة لقاليون ماان تان فرين تان درنا وعيد إن دمامة دقمويين كانوا كومي دينو برحاد دين سكولك قرية سماو تاس واحد فارينا عشان تي عشاي هوري سمينا راق قولوا البني عيدي كودي إنا نسوني مادنو قطب كلمة دنا حوية عن داد كي كارك قادنا أيو عي قلين تينين اللي بجي بارنو وين يسدح جي بارنو وين كشاقين داد كا إنا نقارنو قوف كستوبة كاركاقي إن لقاع إليا واكو عيب كاركاقة دونو فارين تين درنا واتس ما انت ما هم مالن أورالي وعنو باهن قوف كستوبة كاركا قادنا يسابا مستقبل كاقو قامينا يا waad ku dooran doontaa hadhow tilaha hoggaamiye wanaagsan inagu takeli aatiin u soconaa waa taas marka hadalka dheereen meena nuxurku wax weeyaan dhalinyaradaas waa mutadawiciin aan waxaan u bixiyaa dhalinyarada walaalaha Hargeysa waxaan kala saxayaa walaaladii hore sheegeen inaanay ku koobnayn degmooyinka bariga Hargeysa dhamaan waxay ka shaqeeyaan gobolka Marada Jeexo dhan bay ka shaqeeyaan dhalinyaradaasi waxaan doonayaa wana hoosta xariiqaya haweenka iyo dhalinyarada iyo inamada cid alaale cid dhalinyaradaasi ay ku tiirsan yiin oo kale ma jirto qof kastaaba isaga ayaa isku tiirsan oo gurigiisa ka soo baxa oo habeenkii ku noqda waxay u taagan yihiin inay helaan waajibaadkooda gudanayaan xuquuqdooda dastuuriga gubanayaan waxaan u baahanahay wadanka doorashooyin xorab u baahan yahay inaa wadanka lala meereysan oo wadanka laga daayo amaalka siyaasadda lagu jiro oo dadka hoggaanka hayaan ay dhalinyarada mustaqbalkooda ay ka taliyaan si aynu kaarka u qaadano waxaan u baahanahay inaynu gaamino mustaqbalkeena dambe ina afarta degmo مع الهارون يجع اللي باح محمد موجي يه محمود هيبي باقا ندرينا وحوي مددي طبعاً كعشاء لو قلت لك لي كارغ من تعد بيهاش مريض سبعة عشان عشاء كاري شن عشاء كم بدنا وادمات دت كسيدي وانا السنة دي قروح بدنيت اسكت دو انجليان وراقا وقاتين وحل الدنيا اي مكيني يقولوا والبكس سبحان مهرد والبكس سوق دقاقان واي سوق قاتان وراقو اي سوق قاتان كارو كودي وراقين قوب تايلا تكان حديا وراق دي كارلون تفضل المواد المشكلة ملا كارك هاجي مش ويا لا maga caagiyo saddexan baad sheegaysaa haysoro waraaqda hadii ka luntay kaarkaaga lagu siin maayo fadlan muwaadin waxaan ku sheegaynaa hadii waraaqda ka luntay kaarkaaga goobta uu yaalo fadlan muwaadin doono muddo yar baa dheo kooban waqti lagu dari maayo waa shanta cisho kaliya waxaan u fariin dheer iyo mid gaaban baa idin leenahay war afarta degmee aanu matalaynay halka matalayaashii matalaya taageeyeen ee guri walba la soo garaacayo laga shaqeynayo fadlan muwaadin kaarkaaga doono oo goobtii aad ka qaadatay ka doonaan u dileen محمد هاي محمود هايبي محمد موجي كعن لباح يمع الهارون تدوينه هي استوان جلية ورقة دي دوان جلين تهرا وقاتي وحنوش يجينا إنه كار كودي دونتان أو كد دونتان قبتي ورقة دك قاتين صور كنا كجلين هدو كار كأقول له ماي ورقة دي كارلون تي ورقة ده هدا كارلون تي كار كأجي قبتي بكويا لا فضلا دونه أنت كلا يعني دمكو باقي إنه وحوي تدك يسبدل كدونه يو niyadda ka jecel inaad isbeddel samaysaano oo xisbiga wadani taageera kuma
كما تاجيري كرتت حسبيك وكما قولي سنكرو إن مركز سبحيو جيران أتو سوا بحضان إن أتقواردا دنعيدا قبصتان إن أتبوغدان إن ليسو سوا اسمو جيسان ببليس تيغا نوع عاسي قوشا لغو مهلو وموغال وحا قوشا لغو هلو وعود عود كونا وحو كحوداني هاي كاد كاد كي مانتا وحو يالا قوبتي أتسك ديوان جليسي ودونو دادكا سوغيا إن لقادو إيه قواردا اسكو هلين إيه قواردا waxay gelinta wadaa waxay loogu talagalay dadka culus ee aan soconayn ee waayeelka ah iyo dadkan goobaha garaneen ee meesha kaarka ka qaatan ka khaldan tahay qof walba looguma talagelin in la qaado konton kun oo qof in la qaado looguma talagelin qofku isaga damiirkiisa iyo aqligiisa isticmaalaya goobtiisii buu tagaya isaga soo qaadanaya dadkeenu waxa fiican inay fahmaan ujeedada kaarkan muxuu yahay war kaarkan wuxuu yahay nin baad kursi kaga qaadaysa oo nin kale ku fadhiisinaysa waa shay qaaliya waa chaanis aad iyo aad u wanaagsan waxaanu idinka codsanayna intaas oo dadii idinka idin shaqeynayaan intaas oo dadii idinka idinku shaqeynayaan mutadawacnimo waxaanu doonaynaa in aan mutadawacnimada nala qaadataan oo aan kaararkiina qaadataan waxa idin taagan intaas oo gaariya waxa lagu imanaya gurigaaga waxa lagu guleeyay walaal soo baxo kaalay kaarka qaado war wax ka wanaagsan ma jiraan kuwii hore ee aynu kaararkii aynu qaadanaynay ayay waxay gaareen markii horena la lahaa maxaan ku falaya markii dambena waxay gaareen ilaa ay jaran jaro dheer loo maro oo dawladda hoose la tago oo arrimaha gudaha la tago oo meel walba la maro war iminka wuxuu ku yaal goobtii aad ka diwaan gashay ee aad warqada ka soo qaadatay warqadii hadii ay warqadii ka luntay lagu weydiin maayo waxaad odhanaysaa un magacaaga iyo afran baad sheeganaysaa lambarkaagii baad sheegaysaa sawirkaagii baa soo baxaya halkaasad ka soo qaadanaysaa fadlan qaata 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 oo yaan la celinin kaadharka ceebay inagu tahay in kaadharka la celiyo juuska badani galay dulinimo ka weynay run ahaantii ma jirto qof waqti iyo dadaal badan ku bixiyay inuu warqad qaato oo warqaddii intuu qaatay warqadda laguma codeeyo ee ka waxaa lagu doontaa kaadhka lagu codeynaya lagu doontaa qofkii oo warqaddii intuu guriga iska dhigtay amba intii warqaddiiba ka luntay isle kaadhkaagii waad waayeysa oo aan kaadhkiisii soo doonanin mushkiladu waa taa dulinimo ka weynina ma jirto qof walba kaadhkiisii waa loo soo daabacay oo isdiiwaangeliyey oo soo qaatay warqaddii isdiiwaangelinta waxaana loo soo dhigay goobtii uu iska diiwaangeliyey ee uu warqadda ka qaatay buu ninkaysta yaala waxaanu dadka ku baraarujinaynaa qofka hadday warqaddii ka luntay in aanu qofkii islahayn oonu is odhanaynin waxaad waayeysaa kaadhkaagii mar haddii ay kaa luntay warqaddii aad isku diiwaangelisay qof wal oo isdiiwaangeliyey amba warqaddii haysato amba yaanu sidanay kaadhkiisii codbixinta oo loo soo daabacay wuxuu yaallaa goobtii uu iska diiwaangeliyey ayuu u doonanayaa maanta ka lagu kala baxaya waa kaadhka codaynta ee maaha warqaddii aynu isku diiwaangelinay maanta waynu aragnaa xaaladda waddanku ku jiro iyo hoggaan xumada iyo madaxdii dadkan masaarkooda lagu aaminay in la aanbadeen laakiin kaynu doonayno inaynu waddada saxda ugu soo celino oo aynu ku beddelo waa kaadhka marka dadweynaha ku naqan afartaa degmo waxaan ugu baaqaynaa inay kaadhkooda qaataan inaan kaadh ka noqonin qof walba kaadhkiisa haddii uu soo doono waayo waa la celinaya waana la jeexjeexaya amba dad kalaa ku codayn doona adigoo nool intii kaadhkaagii qof kale ku codayn lahaa amba cidla lagu gubi lahaa kaadhkaagii soo doono farrinta aanu diraynaa waa taa dhammaan dadweynaha ku naqan degmooyinkana sidii quruxda badnayd ay isu diiwaangeliyeen ayaanu leenahay ilmaad reyaal kaadhkiinni usoo doonta intaasoo qof ee halkaa taagan ee dhowrka boqoli iyo dhowr iyo soddon kaa gaadhi halkaa taagan waxay diyaar u yihiin inay idinka idin shaqeeyaan iyagoo aan biyoyo sharaabtoona idin weydiinayn iyagoo lacag idinka qaadaynin dadka qaar baa guryahooda laga qaadaya guryahoodina lagu soo celinayaa marka waxaad leenahay fursadda maanta albaabkiina soo garaacday dadka ku nool afartaa degmo ka faa'iidaysta muwaadin waxaan kaa codsanaynaa inaad kaadhkaaga codbixinta soo doonato qofka waraaqda codbixinta haysta ee aanu albaabkiisa soo garacnay annagoo gaadhina u wadna in sarfisna u wadna soo celina eena raacila ma garanayo qofkaa damiirka ku jira waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku wacyigelinaynaa inaad naaqbashaan oo nala shaqaysaan oo aydaana niyad jabin waxa anagu aan ku shaqaynaa waa voluntary waa nafurnimo xisbi iyo cid kala toona muxuu ahaayey anigu investment kama helo waxaanu nahay dhallinyarada isbeddelka doonaysa inay xidigo u noqoto dadkooda ay kaadhka gaarsiiso fadlan muwaadin sida aan anagu u shaqaynayna noola shaqeeya rayaal waxaan idiin sheegaynaa tacab baad gelisayn oo maalmo dhan baad u socoteenay ood kaadhkaa raadinaysayna kaadhkii bannaankaasu iska yaallaay doonta waa doonan weydeen qof walowba ogow
kaarkaaga wuu gubtay mana helaysid dib baad kayu dambe u soo qabsanaysaa oo aad dib kaaru soo raasinaysaa dadka qaar baa waxay dhaqdaan waxba qaadan mayna maxaan ku fariiraa muxuu nootaraya waxba yaanu kugu tarine maruubu wax kugu tari doonaaye bal macdaad doonta sariirtaada hoosteeda gasho oo bal soo qaado unka dariya afarta degmo degmada maxamed mooge degmada maxamuud haybe degmada gacanlibaax iyo degmada macalin haaruun dadka degan waxaan leeyahay maanta waxaan leeyahay shalay waxaynu qaadanay kaararka ugu badnaa baynu qaadanay waxaynoo hadhay waa shan cisho shantaa cisho waxaynu doonaynaa kaararka ugu badan inaynu qaadano waxaynu doonaynaa inaynu ina bixi ridno muuse bixi waxaynu ku ridi karnaa afarta degmaan la hadlaya afarta degmo iyo muuse waxaynu ku ridi karnaa waa kaadh kaadhkaasaynu cirro ugu helinaynaa fadlan aynu kaadharka qaadanno kaadh yaanu kumishinku hal kaadhyaan la noqon afarta degmo waxaan leeyahay ninkaa ugu kaadhar badan gobolka marojeex afarta degmo ugu kaadharka badan baynu nahayo afarteenaa degmo hal kaadhyaan laga celin war maanta aynu cirro u helino maanta muuse waxaynu ku toogan karnaa oo muuse aynu ku eriyi karnaa waa farteenna aynu kaadharka qaadanno baan leeyahay markaasaynu guulaysanaynaa oo aynu cirro u helinaynaa heer waxaan leeyahay aynu dhammaanteen maxay tahay kaadharka qaadanno guul baan noo rajaynayaa shan cisho ay noo hadhay shantaa cisho waa maalmo kooban maalmaha kooban aynu dhammayno insha allah hawshii kaar qaadashada ayaynu ku jirnaa oo inoo socoto maalintii shanaad waxaan aada ugu hambalyeynayaa dadweynaha caasimadda ayaan aada ugu hambalyeynayaa waxaan si gaara u hambalyeynayaa afartan degmo horseed haniya himino iyo degmooyinka dhammaantii waxaan leenahay hawshaa qabatay waan idinku mahadnaqaynaa maanta waxa inoo hadhay shan baynu maraynaa dadaalkeennu waa kaar qaadasho dhammaan gacmaha la isqabsado dhammaan ha la wada dadaalo hawshii adkeydaa qabateenna waan idinku mahadnaqayaa allahayna guuleeyo shaqaynaya horseed haniya hiisi iyo maxaan ku dhahdaayey garabka dhallinyarada garabka haweenka ruhaantii wax wanaagsan bay qabteen shantaa casho hore dadaal baa ka muuqda waxaan leeyahay ka sii badiya dadaalka horaha loo socdo dhammaan dadka kaarkii qaatay waraaqdii qaatay waxaan leeyahay ha la qaato kaarka codbixinta.